kulan wadaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Xogtan waxaan ku soo gudbi doonaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ah haweeney oo si cad loo shaaciyay rooshka oo kor u qaaday saliidda laga dhoofiyo degdaha waaweyn ee bariga si uu gacan uga geysto joojinta xayiraadda ee midooda Yurub iyo reer galbeedka oo hawada ka xidhay duulimaad. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergei Lavrov iyo arrin si cad u muujinaysa sida Ruushka loo go'doomiyey waxaana u furan oo keliya marinka ee Turkiga ee badda madow duulimaadyada dunida iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa soo taraya hadal hayd ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakarayo in haweeney loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Professor Xuseen Warsame oo bare ka ah jaamacadda ee Calgary ee dalka Canada ayaa shaaciyay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in ra'iisul wasaare uu magacaabo haweeney. Xuseen Warsame oo xubin ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee 2018 u magacaabay madaxweyne horebaxa Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraal u soo dhigay Twitterka ku sheegay inuu jiro war noocaas ah oo aad la isu dhex marayo oo helayo. Wuxuu intaa ku daray in haweeneedaasi ay tahay qof dhaqaale yahaanad ah balse uu jiro cadaadis xoogan oo madaxweynaha ay saarayaan xubno ku dhow oo doonaya in ra'iisul wasaaraha u magacaabo qof raga. Professor Xuseen Warsame ayaa shaaca ka qaaday in haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhamayn karo arrintani ay ka dhigi doonto in uu buugga taariikhda Soomaaliya uu galo inuu yahay aragtiyahan oo isbeddel doona. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa la hadalayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu daalay ra'iisul wasaarayaal rag ah oo magacaabay uu hadda ka fikirayo in haweeney uu ku tijaabiyo oo la shaqayn karo maadaama horey ay u wada shaqayn waayeen laba rag ah oo loo magacaabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanaa kaalin muhiim ah inuu ka qaatay xilal sare in loo magacaabo haweenka. Bishii November 2012 ra'iisul wasaare Saacid ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya u magacaabay Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Warsame oo xoghogaal u ah arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa hadalkiisani wuxuu muujiyey in ay u badan tahay in ay dhab tahay, isagoo sheegay waxaa jira suurtagalnimo aada u wanaagsan oo arrintani ay ku dhici karto. Mar la weydiiyey in xilligani ay adag tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gabadh u magacaabo ra'iisul wasaare cadaadiska saaran dartii, Xuseen Warsame ayaa sheegay way adag tahay, waxaase ay u badan tahay geesinimo iyo indheer garadnimo oo qaadan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Yeelkeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo toddobaadyo ah oo xilka uu hayo tan iyo markii uu ku guuleystay 15-kii ee bishii May wuxuusan weli magacaabin ra'iisul wasaarihiisa oo ka fakarayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqoshadii ugu horreysay wuxuu maanta ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya isagoo kulan kula yeeshay saraakiisha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddada kormeerka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inay la xidhiidho mid ugu kuurgalayay hannaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay ciidamada xoogga dalka ee ku sugnay halkaasi, waxaana warbixin uu ka dhagaystay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ee ciidamada xoogga Odawaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xarunta wasaaradda gaashaandhigga isagoo kala hadlayay dagaalka ka dhanka kooxaha dagaalamayaasha ah sida lagu xaqiijiyey qoraal Fila Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay bilaaban doonaan howlgallo cusub, wuxuuna faray ciidamada xoogga Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan howlgalkaasi. Dhinaca amniga ee xarunta wasaaradda ayaa la adkeeyey iyadoo inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho la xidhay, taas oo saameyn ku yeelatay shacabka. Dhinaca kale, warbixinada kale ee xogaha dunida booqasho wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergei Lavrov uu ku tagi lahaa Serbiya ayaa lagu dhawaaqay in la baajiyey kadib markii wadamada ku teedsanay ee Balkan ee hawadooda ka xidheen diyaaradda qaadi lahayd diblomaasiyiinta sare ee Ruushka. Safarkan wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ee Serbiya ayaa la xaqiijiyey Isniintii iyadoo Moscow ay ku eedeysay wadamada reer galbeedka inay ka hortageen safarkaasi iyagoo xanibay duulimaadyada diyaaradaha
ee saraakiisha dalka Ruushka. Wadamada daraska lahaa Serbia sida Bulgaria, Waqooyiga Macedonia iyo Montenegro ayaa la sheegay inay diideen inay ogolaadaan diyaaradda ula socdo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov ilaa ku duusha hawadooda si ay u gaadho Belgrade. Waxaa la aamini karin ayaa dhacay, Lavrov ayaa yidhi intii lagu guda jiray shir online ah. Dowladaha madaxa bannaan ayaa laga qaaday xuquuqdoodii ee ay lahaayeen, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxaan intaa uu ku daray dhaqdhaqaaqyada caalamiga ahaa ee Serbiya iyo jidka Ruushka ayaa la xanibay. Madaxweynaha Serbiya ayaa ku wargeliyey shacabkiisa in Lavrov uusan iman karin dalkaasi sababtoo ah diyaaradda ula socday ayaa loo diiday ogolaanshaha duulimaadyada daruuriga ah. Madaxweynaha Serbiya ayaa muujiyey sida uusan ugu qanacsanayn dhacdadani, isagoo sheegay Serbiya waxay ilaalin doontaa madax bannaanideeda iyo go'aanadeeda ee siyaasadeed. Madaxweynaha Serbiya ayaa sheegay in baajinta wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ay tahay wax la yaab leh. Ruushku waa saaxiib dhaqameed oo Serbiya ah, ayuu yidhi isagoo ku sifeeyey siyaasadda Serbiya ee ku wajahan Ruushka hab macquula, iyadoo weli rajaynaysa Serbiya inay ku biirto xubnaha midooda Yurub. Haddana waxay sii wadaa xidhiirka saaxiibtinimada ee Ruushka iyadoo diiday inay ku biirto cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka Moscow. Qaar badan oo ka mid a Serbiyaanku waxay u arkaan qaranka mid saaxiibtinimo dheer la leh Moscow oo aan loo baahnayn in dhibaatooyin ka dhana la abuuro. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov ayaa ku eedeeyey wadamada NATO inay mamnuuceen duulimaadyada ee ula socday sida Bulgaria, Waqooyiga Macedonia iyo Montenegro, isagoo xusay in ficilku uu mar kale muujiyey ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani ay tahay in loo aasaasay. Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, ayaa qorsheynaya inuu u safro wadahadallo ka dhacaya Arbacada dalka Turkiga, halkaas oo si toosa uu uga safri karo Badda Madow. Turkiga ayaa isku dayaya in xidhiidh wanaagsani uu la yeesho Ruushka iyo Ukraine labadaba, isagoo doonaya in gacan uu ka geysto wadahadallada dhexdhexaadinta. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in reer galbeedku ay ku tunteen mabaadiida in si xor ah ay u doortaan wadamadu asxaabtooda ee siyaasadda dibadda. Afhayeenka aqalka Kremlin Peskov ayaa wax lagu xamaado ku tilmaamay ficilkani ee cadaawadda leh, balse wuxuu sheegay in tani aysan wax weyn u dhimi doonin sii wadidda xidhiirkeenna ee wadamada aan la leenahay. Tani waxay si cad u muujinaysaa sida Ruushku uga go'doonsan yahay dunida, maadaama wadamo badani oo ku xeeran oo ka tirsan NATO ay xanibeen hawadooda inay isticmaalaan duulimaadyada raydka iyo kuwa military iyo kuwa siyaasadda ee Ruushka. Dhinaca kale, Ruushka ayaa kor u qaaday dhoofinta saliidda ee tikada ugu weyn ee bariga dalka qiyaas ahaantii 5 meelood meel, iyadoo ujeedadu tahay inuu daboolo baahiyaha ee sii kordhaya ee ka imanaya dalabyada Aasiya iyo inuu meesha ka saaro saameynta cunaqabateynta Yurub. Ruushku waxay sheegtay inay rajaynayso inay dib u soo celiso tamarta laga dhoofiyo galbeedka ee loo dhoofiyo Aasiya, laakiin dhoofintani ayaa sidoo kale la kulmaysaa caqabado oo qayb ay ka yihiin kadoominta lagu soo rogay Ruushka iyo cunaqabateynada. Waxaana Ruushku ayuu isticmaalaysaa dhoofinta saliidda ee dekadaha bariga iyadoo adeegsanaysa maraakiib si ay u gaadhaan ilaa iyo Aasiya, kuwaas oo leh caqabadooda. Xogeena wanaag intaa xogaa kale idiin soo gudbi doono. Nabadgelyo.